بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلن وعن وناكسن خيارتا قيمة هاي قدر انتا نقل السعودة نقضى ونا يا تلفزيون كعالمي ستار تي في وعن سوق قرني هذا هندي سوق بنشرني ورا الوحيد لك جديه يدوني ده دعالة ده كلام النجس سوق قرني وركنا وحى ده السعوديين دونا هدو يبيد مو أنا جوا محمد حسين شامع قدر بدأ وركه وقدر كرهن داون دون تانا وحى كم ده madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhagax dhigay xarunta kaydka taariikhda qaranka oo laga binaynayo halkii khayriyadii hore ee Hargeysa ahayd. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi sidoo kale waxa uu xadhigga ka jaray dhisme casri ah oo loo hirgeliyey hay'adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka ee Netford. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xadhigga ka jaray dhisme casri ah oo loo hirgeliyey guddiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland oo laga furay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. guddoomiyaha maxkamadda Rafcaanka ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Ceergaabo. warbixin ayaanu idinka haynaa buug uu qoray hogaamiyaha xisbiga Wadani حسي حاج علي حسن. بندو ايا لغو سو روغي غوبو كترسان مغالدة بغداد يدالك عراق كدي مركي ديبت بحياشو اي سو بدلين ربشدو waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon intaynaanu gelin warka faahfaahsan ku soo dhawaada qadar xayisiisa.